wasiirka isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee Somaliland ayaa hortagay mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray Cabdiraxmaan Ibrahim. Guddoomiyaha dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xuguraysi la qaatay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Somaliland Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi. Kulankaasi oo warbaahintu daawatay ka ahayd markuu soo dhamaaday waxa faahfaahin ka bixiyay waxay ka wada hadleen gudoomiye ku xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsi. Warbixintana warbixin aad u faahfaahsan oo naga siiyay xagga boostada iyo xagga isgaarsiinta wax badan oo u qabsoomay oo ka mid tahay taawaradii dadku cabasho badan ka keeneen oo shaqsiyanna ay soo gaadhay iyo guddigaba oo in magaalada gudaheeda ay ku bateen daraasad ay sameeyeen waxaa la ogaaday in 220 taawar uu ka jiro magaalada Hargeysa keligeed ama gudaheed 189 kormeer bay ku sameeyeen waxay ogaadeen frequency ama taradudka ama dabdabada uu sameynayo inuu yahay wax ka hooseeya iyo wax u dhigma hase yeeshee cabashadaas wax weyn waxaanu isla qaadanay in taawarada bannaanka loo saaro oo dadweynaha dhexdiisa iyo meelaha dadku ku badan yihiin laga qaado taasina waan soo garanay waxaanu isla qaadanay iyadana arrinta muxuu ahaa isgaarsiinta boostada in dadweynaha la soo gaarsiiyo way hirgeliyeen xaggii xukuumadda ama xafiisyada dowladda iyo xafiisyada madaxa bannaan ama waxaan la yidhaa shirkadaha inay gaarsiiyaan isboostada oo xafiis dhan oo qaabilsan ama wax dhan ayaa qaabilsan way hirgashay laakiin tii dadweynaha iyo xaafadaha ayaa loo baahan yahay inay hirgasho iyaguna waxay ballan qaadeen in 3 bilood gudahood ay ku dadaali doonaan inay qabsoonto waxaa jira iyadana shirkadahii loo baahnaa inay ganacsi ahaan ay tartan uu ka dhaxeeyo iyadana waxa weeye waanu iska wareysanay waxaanan ogaanay in meel fiican ay u marayso shirkadaha oo waxa uu noo sheegay wasiirku in shirkadaha isgaarsiintu xiriir wanaagsan ay ka dhaxeeyaan iyo wada isafgarasho iyo isfaham dhankiisa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Somaliland Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkadaha isgaarsiinta Somaliland oo hore u sheegeen inay kala noqdeen rusqadii waxaanu wasiirku sheegay in shirkadahaasi liisankooda ay horumarinayaan waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo maanta bisha 20-aad bishii 1-2020 xuguraysi iyo kulan halkan noogu yeedhay runtii si fiican aanu qaadanay waxaan ka wada hadalnay dhinacyo fara badan kulli waxaa ugu horreysay inaan warbixin ka siinay wixii wasaaraddu qabsoomay 2020 sidoo kalena waxa iyaduna xaaladda jiray ugu dambeysay suuqa isgaarsiinta iyo tignoolajiga iyo sida loo horumarin karo iyo inay doorkooda qaataan maadaama guddiga dhaqaale iyo maaliyadda ay yihiin faantii si fiican baanu isla qaadanay kolley sidaa guddoomiyuhu sheegay waxa ka mid aha inaan wasaaradahan ku dadaalin inaan dhisno shuruucda iyo qaabka loo xakameynayo suuqa ama lagu maamulayo suuqa maaragtay isgaarsiinta mar waa macaamiishii shirkadaha marna waa shirkadihii adeegyada bixinayay iyo cid kastoo danaysaba waxay u baahan tahay la sameeyo shuruuc marka anaguna waxaan aad ugu faraxsan inaanu wada shaqeyn fiican la yeelno golaha wakiilada kolley qodobada badan isla qaadanay laba shay maan doonayn inaan ifiyo waxa weeyaan hawsha ugu dambeysa kale maanta mid ka soo baxday media ahaa arrinka liisanka waxaanu ugu talagalnay waa in la horumariyo qaabka lagu bixiyo liisamada shirkadaha ma ahayn in dhammaantood laga qaado liisan la'aan ay joogaan laakiin maadaama xilliyada liisamada qaateen 20 sano wax ka badan ka hor ahayd wax badan ay soo kordheen ay isbedeleen adeegyada ay bixinayaan annagoo ka duuleynaa hay-adda ITU standardkii halbeegga u sameysay liisan bixidna ayaan samaynay ha la idin horumariyo oo waa uun horumari weeyi ma aha in shirkadii ay bilaalisan yihiin wixiinii hore ama liisa ka hayseen baa la idin horumarinayaa weeyi taan cadeyn lahaa ta kale labaadna waxa weeyi shirkadu waa shirkada maalgashi sameeyay adeegyada ugu badan iyaga bixiya dhaqaalaha waddanka iyaga oo laf dhabara oo maaragtay wax badan bay ka qabteen
حاجة كلام دواين لا ما ملا أو ما أعرف تيجي سيدنا تقول له يلاقيه كل تانه ونكو على هذا اللي قدي نسلاف كراني كل كل مدة نصي ساعة دوران عبد الرحمن إبراهيم تلفيش كصومالي كيبل هرجيسة.